isbitaalka xamar baan qaliin ku galay waa isbitaal 4 sano shaqeynayo oo wax badan kaga duwan isbitaalada magaalada muqdisho ka howlgala anigu wiilka gobolka banaadir ku dhashay anigu waan kala duwanahay qaabka aniga u koray anigu nolol adag baan ku soo koray maaragtay miina waa ku koray hol adag iyo adeeg bulsho ayaa halkan ka socota waana isbitaalka xamar oo kamid ah isbitaalada ugu tayada sare ee marka loo fiiriyo dhinaca caafimaadka ku yaala dalkeena gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbitaalka ayaa waxa uu ku guuleystay in qaliin guuleystay u fidiyo mid kamid ah dadka baraha bulshada ugu caansan waana Sheikh Salaad Maxamuud Sheikh Shantay oo kamid ah dadka baraha bulshada ugu caansan gaar ahaan Soomaalida Sheikh Shantay oo safar dalka dibadiisa aadi rabay ayaa ka doorsaday in uu qaliin ku galo isbitaalka xamar oo kamid ah isbitaalada Muqdisho ugu tayada wanaagsan waxaana lagu guuleystay qaliinkii isbitaalkan lagu fuliyay qaliinka kadib Sheikh Shantay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaliinkiisu ahaa qaliin fudud isla markaana isbitaalka xamar uu ku guuleystay wuxuuna sheegay in dalka dibadiisa uu rabay inuu aado balse isbitaalkan uu ka doorsaday wuxuu u mahadceliyay maamulka iyo dhaqaatiirka isbitaalka xamar sida ay ugu fuliyeen hawshiisa caafimaad isbitaalka xamar baan qaliin ku galay waa isbitaal 4 sano shaqeynayo oo wax badan kaga duwan isbitaalada magaalada Muqdisho ka howlgala haday tahay dadka bukaanada baahda caafimaadka u doonto baahidooda iyo in la dabiibo iyo qaliimada la fuliyo marka alxamdulillaahi alxamdulillaahi thumma alxamdulillaahi wanaag bay ku soo dhamaatay waa fiicanahay waa anigani la hadlaayo marka warbixintu intaas waa sax muddo 6 bilood aan qorsheynayay inaan India aado marka dad badan oo qaraabada ah oo qaarkood xilal dalka ka hayaan baa isbitaal xamar igu la taliyay oo igu dhahay bal tijaabi qaliima nucaasi fuliyeen hebel aan la qalay hebel aan la qalay waa lagu guuleystay marka kulaytu taas baa idiri gelisay alxamdulilaahi haddana waa qalinkayga lagu guuleystay wixii gadaal ka imaanaya ma garanayno laakiin hadda waan caafimaad qabaa boqolkii boqol alxamdulilaah walaahi waxaan ugu baaqayaa horta inay iska hubiyaan qalinkooda iyo aniga keyga inay kala duwan yihiin laga yaabaa laakiin qalinka ay u baahan yihiin inay bal anigu baxdiyaa sameeyey maxaa yeelay inay oday waayeeloo haddale mii ku dhashaanahay marka anigu wiilka gobolka banaadir ku dhashay anigu waan kala duwanahay qaabka aniga u koray anigu nolol adag baan ku soo koray maaragtay miina waa ku koray marka qofku qaliinku u baahan yahay ku xiran tahay inuu waxa laga yaabaa qofkaas muwaadinka qaliinkiisa in bahda caafimaadka gobolka banaadir inuu waxba ka qaba karin marka wuxuu ku xiran tahay baxdiga adiga sameyso marka anigu muddo 6 bilood ahaan waxaan waday baxdi iyo raadin iyo maaragtay raad raac iyo yaa mudan yaa isku aamini kartaa yaad caafimaadkaaga ku aamini kartaa yaad maaragtay dabiib u doona kartaa marka alxamdulilaahi ilaahay wuxuu qadaray xamar hospital marka maamulka ilaahay baa iska leh naxnu nufakir wallaahu yudabbir anas maxamed soomaali shabeelle tv internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah